وزارت دولستی ها و دسومالان یا گاریان بلاس کورچی زی وزارت عافمت کسومالیان و آن مناسبتی گاریان لگورچی نکسو قب جلو سیرک وزارت دولستی ها و دسومالان فرحان آدن هیبه یا مزولین کسعدا وزارت عافمت کسومالیان یحبن کل دوان ورنتین وسیرک وزارت دولستی ها و ایا هل کسی که چه دیا هذل وحان ویدی إنه دورنا بإذن الله تعالى دقمة العادات لي ودقمة قديمة قيمة وين ولا برشدا ما تقارن كجمهورية الصومالي لان إن إنه يمشي كذي عفمات كذي وح الله أمبلانس أما هو ديجا عفمات أو ديجا قاريا هو إنه هل كم كورك شلو وزارة عفمات كا أنا هو كوا كيلا هم شيء وزارة ده مدح توجي ده وهم شيء هوشاس صورته جلسي هي طبعا وزارة المالية ده waxaan jecelay wasiir wasiir dawle inaan naga wareegto dabeyna aad waa tir rasmi ah oo sharci ah ugu wareejiso degmada cadaaday dhinacoodayguna waxa halkaas ka hadlay masuuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka iyo xubno kala duwan gaadiidka degdeg ah ee gurmadka caafimaadka ee lagu soo wareejiyay waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiir farxaan aadan haybe wasiirka dawladda iyo hawada jamhuuriyadda Soomaaliland oo dadaal badan u galay gaarigaas dib loo heli lahaa albaab badan garaacay waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada iyo tumaaliyada oo intuba iyo ta dowlistuba saddexduba way guuleen oo intay isku dareen bay ambulance-ka degmada Cadaadley soo qorsheeyeen maanta gargaarka degdeg ee wasaaraddu ay mas'uul ka tahay waa toddobaad insha Allah bismillaahi kariim hadafka iyaga iyo himilada iyada siyaasadeed ee caafimaad waanu gaareynaa inaanu laban laabno tirada gargaarka oo meel kastaba baahi adag ay u taalo maanta waa maalin weyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka wasiirka wasaaradda dowladda hawada wasiirka wasaaradda madaxweynada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo dhammaantood ba u hawlgalay sidii cadaad loo heli bal ambulance-kan maanta lagu wareejiyey oo aad loogu baahna waxaa kaloo mahadnaqayaa ambulance-ka muddo badan baan uga socday oo tawada qofka markay u dambeeyay soo qaadan baan lahaa cid kasta ka soo shaqeysay oo u hawlgashayna waa u mahadnaqayaa waxaan leenahay sidii loogu talagalay inuu baalkaas u adeegana haddaan nahay madax dhaqameedkii degmada waanu ballan qaadaynaa waa ku dabagelaynaa waa ku ilaalinaynaa madaxda degmada iyo madaxda MCH-ka iyo darawalka loo dhiibo nin aamin ah oo inay lagu kalsoon yahay ah intabana waxaan doonaynaa inaan ku ilaalino ala rasuulullaah sallallaahu alayhi wasallam ilaahay baa maadaa subxaanahu wa ta'aala arlabaadka waxaan u mahadnaqayaa dad kasta oo ka soo shaqeysay inuu ambulance-kaas u degmada soo gaaro runtii baahi weyn baa loo qabay waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada maxamed xaashi cabdi wasiirka maaliyadda samsan cabdi aadan wasiir farxaan oo runtii isaguna dadaal badan u galay sidii baa xusuus u tagin lahaa wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga cabdilaahi balse isaguna runtii aan wada barashargareyn inay maalin walba halkuba halkaas u marayo runtii waa laga wada shaqeeyay inuu maaragtay halkaas aad u shaqeeyo sultaan maxamuud iyo anigu waa runtii waxaanu ahayn salaadiintii badan baahi baa jirtay runtii degmada ay u qabtay in ambalaaska soo gaadho alxamdulilah saakaynu ku guuleysanay inaynu ku maaragtay uu degmadii soo gaadho welibana wax xilli aad loogu baahnaad oo xanuunno badani jiraanoo dadkii qaarkood shubanna iyo da iyo ay jiraanoo aad iyo jadeeco ay jirto baahi weyn runtii uu maaragtay saaka daboolaya ilaahay baana ku mahadsan waxa kaloo lagu mahadnaqayaa dhammaan dowladdu waa kasoo wada shaqeysay waana xilkeedii runtii ha loogu mahadnaqo laakiin dadka in loo adeego oo adeeg ay u baahan yihiin la gaarsiiyaa waa xilkii aynu u dooranay ee maaragtay ay u egmanay oo ay kasoo baxday mid ka mid a baahiyuna waa badan yihiin ilaahay baa dabooli kara degmada uu tagay ambalaaskaasuna saaka dabdaaranka u diraya waxa weeye waa la idinsoo gaadhsiiyey gaadhiga oo kaa dabada iyada taagan wuxuu u baahan yahay in la ilaashado oo baahida loo keenay oo keliya lagu qabto Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.